dadkii waxa lagu dhacayaa abis iyo magacyo kala duwan leh marba magacooda ku iyo laba yanase sababta wayba dhaafay way magacyo beeleenba maalin kasta mid baa leeyahay waxaana dadkii lagu dagayaa mid walba waxa leeyahay faa'iido ayaad ka helaysaa oo maxaa ka faa'iidaya waa isku bedel sarif iyo adigu khiyaaliye noocaas loo dhigay waa hab ganacsi baa leeyahay lacag la isku beddelay faa'iido aad helaysaa faa'iido joogta aad helaysaa war ganacsigu faa'iido joogta ma leh ganacsigu marna waa dhexdhexaad marna waa qasaare marna waa faa'iido xagee laga keenay faa'iido joogta okay abisyadaas dadka lagu dhacayana dadku ka digtoonaadaan waxa waa tuugo waxaad ganacsiga ku jirto lama arko diintana bal culimada hal la weydiiyo war waxaas muxuu yahay inta aad reerkaaga iyo ubadkaaga iyo guriyahaaga aad nageen ganacsi joogta faa'iido joogta laga helan anu ma aqaan meel uu ka dhisay midda kale in tuugayin waxa kugu cadeynaya aaw xarumuhu xagee ka dhisay bulaale baa la leeyahay TBT baa la leeyahay hanti ay leeyihiin hanti hadaad weydaad u qabsan kartaa ma jira yaa damaanad ka ah hadii hantideeda aan ku shugo on waayo yaan u qabsanaya malinkiyo marna furmaya marna xirmaya ayaan xoolaheena ku haleynaa billaah calaykum yaana noqonin dad hantidooda ku lumiya meel ay garan waxa kaliya la inagu dagay waxay tahay inaan faa'iido jecel waxa la leeyahay boqolaad dhiganaysa 15 baad 5 cisho gudahood 75 aad dhigatay 5 maalin gudahood baad ku helaysaa boqol maalmoodna 15 kaad cunaysa xagee laga keenay hadda koor baa waxa la yiri nin soo dhacay nin tuuga ayuu nin tuuga soo dhacay guriga waxa ma yaalaan waana mugdi ninkii tuuga oo gacanta saas leh ayuu kii kala arkay markaasuu nalka u shiday uu naxay ninkii daaqada ka boodbir joog albaabkan ku furay wuxuu yiri waxa aad habeen madow saa u raadinayso annaga maalin cad soo weyn waxa habeen madow aad raadinayso annaga maalin cad soo weyn war adduunka hadii la helayo faa'iido joogta inta boqol lagu ri imisa naga hanti badan intii lacagtooda dhigtay faa'iido iska guran leh inay tahay dabin dadku markay ku dhacaan lagu dhacayana way cadaatay waxaan ka digayaa dadka intay lacag gashadeen lacagtii uga soo baxday ee dadka kala sidii tabliiqa intay u tagaan oranaya meeshan waa hubaal waa la isku haleyn karaa annaga lacag dhiganay annaga lacag ka helnay war waxaas xaqiiq ma noqoto qofka aad u keentay linkiga aad wax uga helayso hantidiisa ha lumini waayo waxaan maqli jiray dadka maaragtay shiinaha haday korontadu ka tagto marba waxay ku cararaan laambada iyo fiyuuska iyo aaladahaasi wax ka raadiyay wax isla ama laambadu gubatay ama switchka ay wax ka sii yihiin mechanical waa dad had iyo jeer farsamada macna xoog saara Mareykanka dadka jooga waxa yiraahdeen korontadu ka lunto waxa ay wacaan power station xarunta korontada laga soo daayay oo dhaan waan weynay leerkii ma jiro maxaa dhacay way weydiinayaan maxaa leer la'aan ugu sababay marka ama guriga ha noqoto waa loo soo diray dadka mas'uulka laakiin Afrikaanka markii ay leerku ka tago guriyaha dariska eegayaan reebel waxa la leeyahay banaanka u bax korontadii bay naga tagtay dad kale inay ka maqan tahay soo dadka kale hadii ay ka maqan tahay reebel baa ka maqan tahay leeyahay ciidaha jaarka waa ka maqan tahay bas qofna la wixii waayo laambadna la eegi maayo halkaas la iska joogo waxa lagu aamin qabaa in ummadda kale bilaa leertay war waxaas aqli ma adigu haddaad lacagtii aad gashatay aad ka heshay oo Ilaahay ba ka siiyay inaad ummadda kale ku soo hagto tira war lacag dhigta faa'iidada daldasha wax ka jira ma jiraan waxaan leeyahay ugu dambeyntii war dadku ka digtoonaadaan abisko aniga aqliyadayda waxaan isleeyahay waa akoono lacag lagu shubay oo lacagtoodii markay lacag ka badan ay soo gashana qoladii iska lahayd ay afka intay ka xidhato leedahay wabillahi tawfiiq iska taga yaa loo raacanaya waa tuug ina daristay inaan nahay dad faa'iido jecel oo shaqo neceb waraa la inoo sheegay waxa la yiri Soomaalidu waa bahasha mukulaasha la yiraahdo ama bisada ama yaanyuurta magaca doonto noqon bahashaasi adduunka waxa ugu jeceshahay kalluun waxayna ugu neceb tahay biyo kalluunka ugu jecelayd wuxuu ka dhex galay biyaha ugu necbay Soomaaliduna lacagta iyo faa'iidada waa jecesha laakiin shaqada waa neceb tahay marka lacagna shaqay gasho shaqadii marka mar walba waa ka xeeladaysanaya qolo xeelada fahantay oo ina daristay ayaa marka daraasadii waxa uga soo baxay in la inoo soo maro waxa aan jecelahay oo faa'iido joogtaad helaysaa sanad ku soconaysa 3 bilood ku soconaysa adna 5 days kugu soo noqonaysa hantidaad baad ku wada shubtay hantida markaad ku shubtay 2 cisho wax kala baxday intii kala waad weydi iyaa loo raacanaya iyaad u dhiibatay ma wala cid taqaan nin link lacag ku hela ayaa lacagta ka sabtay isageena lacag meel kugu shubay oo ma raacan kartid marka waxa leeyahay bulshooy waxaan leeyahay war xoolaan haysanay ma badno sidaan ku soo shaqeynayna waan ognahay war iyaanan ummad meel ay joogto aan noqon
والمجني بأنا يتكل شرنا عشان يتوقع معي تمارين كسي وهذا ليس يقول لي يا العقد هدي اللي وين الله راعني وروح هيا اللي نقول دعين كل شيء أنكوا تونو أديات بوما سنتو بالله توفيق